xarunta taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo lagu sameeyay dib u dayactir weyn ayaa waa xariga ka jiray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre si loogu fuliyo waajibaadka ciidanka booliiska oo lafdhabar u ah sugidda amniga, garsoorka, cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. qaybaha xaruntu ay ka koobantahay oo si wanaagsan loo qalabeeyay ayaa waxaa kormeeray ra'iisul wasaare Khayre oo ay weheliyaan xeelaliyaha guud ee qaranka, taliyaha iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo saraakiil kale. ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa taliska booliiska ku amaanay dib u dhiska taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir isagoo faray inay xoojiyaan kalsoonida shacabka maadaama booliisku ay yihiin wehelka bulshada iyo in taliska dhexdiisa ay ka bilaabaan dagaalka ka dhanka musuqmaasuqa. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda kula qaatay taliska qaybta guud ee booliiska, saraakiisha kala duwan ee ciidanka iyagoo u soo bandhigay ra'iisul wasaaraha qorshahooda ku aadan hagaajinta amniga dalka. haddaadan idinku tusaale u noqonina ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku amray saraakiisha ciidanka booliiska in safka hore ay ka galaan dagaalka ka dhanka musuqmaasuqa iyo laalaabka si loo helo cadaalad loo siman yahay. shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin kalsoonidana waxaa keeni karta inay dareemaan in boolisku uu cadaalad ka shaqeynayo. sugidda amnigu waa kobcinta cadaaladda iyo inaad tihiin hay-ad lagu soo ordo oo aan laga orday. arrinka labaad oo aan rabo inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay waxa la yiraahdo musuqmaasuqa oo dalkan dhibaateeyay. haddaadan idinku tusaale u noqonina lalama dagaali karo musuqmaasuqa. marka in shacabka Soomaaliyeed hantidiisa musuqmaasuq laga ilaaliyo, hantida dawladda musuqmaasuq laga ilaaliyo, idinku hay-addiina gudaheeda ah ka bilowdaan oo aragno tusaale adigu hortegaysaan in xoolaha ummadda la lumsado ama xoolaha dawladda lagu tagrifalo. ma la idin aaminayo haddaan la idin aaminin in idinku aad tihiin aaladda ugu xoogganeed ee musuqmaasuqa la dagaalamaysa. wax walba oo waddankan horumar laga samayn lahaa caqabadda ugu weyn ee hortaagan waa musuqmaasuq. in 2 sano dawladdeenu ay jirtay oo 2 sano ay ku guuleysatay inay mushaarka bixiso macnaheedu waxay tahay in aan ka shaqeynay inaan xoojino amaanada. laakiin waxaa kaloo ka shaqeynay inaan si cad oon gabasho lahayn uga hadalnay musuqmaasuq. ma aha musuqmaasuq marka lacag la xaday ama guri dawladeed oo qof xoog ku qaatay. musuqmaasuqu waa dhaqanka, sida aad u dhaqanto, inaad qabiil gooni u heliso ama qof gooni u heliso ama si nidaam la'aana aad cid daaqadda uga soo geliso ama qaabka aad u shaqeynayso shaqadaada aad si aan hufnaan buuxda lahayn aad uga shaqeyso. waxaasoo dhami waa musuqmaasuq. boolisku waxa uu ahaa sharafta ummadda Soomaaliyeed, weli waa uu yahay, laakiin waa inaad qaadataan geesinimo dadka kale aanay lahayn. tusaale kuwa ka waaweyn waa hore, dadka kale ka waaweyn inay yeelataan. waxaan rajeynayaa marka shaqadan qurxan oo maanta halkan igu soo tusteen iyo qorshaha aan sugayno oo ah sugidda amniga oo aad noo soo bandhigi doontaan in la dagaalanka musuqmaasuqa iyo horumarinta cadaaladda ay aasaas u tahay. waa idin hambalyeynaayo. halbeegyada wasaaradda amnigu ay ku leedahay tubta amniga iyo cadaaladda waxaa qayb ka ah in dib u dhis lagu sameeyo xarumaha booliiska ee caasimadda iyo guud ahaan dalka iyo dayactirka xarunta tababarka ciidanka booliiska ee Jaraalkaahiyo iyo saldhigyada kale ee booliiska. dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay xarunta bangiga dhexe ee Soomaaliya halkaas ay ka socdaan dib u dhis lagu sameynayo xarunta iyo dayactir. ra'iisul wasaare Khayre ayaana kulan muhiim ah halkaas kula qaatay maamulka bangiga ka oo ku saabsanaa hagaajinta hanaanka shaqo ee maamulka bangiga. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.